gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa shaaciyey habraaca loo marayo doorashada senatarada aqalka sare ee ka imaanaya gobollada waqooyi ee somalilan. habraacan oo ay si wada jir ah u soo saareen gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya senator cabdixaashi cabdullaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mahdi maxamed gowleed ayaa quseeya doorashada 11 senatar ee ka imaanaya deegaanada somalilan. habraaca ayaa lagu sheegay in senatarada somalilan ay dooranayaan 46 ergo, kuwa uu 23 ka mid ah ay yihiin odadhaqameedyada, iyo 23 ruux oo ay soo xulayaan kuwa uu ka qaybgalaya codeynta doorashada. musharaxiinta u tartamaysa aqalka sare ayaa lagu sheegay inaysan mar kale u tartami doonin golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya, iyagoo warqadda dembila'aantana la imaanaya musharaxiinta aanan ka midka ahayn golayaasha dowladda. habraaca ayaa sidoo kale lagu sheegay in oday dhaqameedka ama ergada kale ee wax dooranaysa haddii ay ku caddaato in ay qaateen laaluush ama lagu helo musuq maasuq, waxaa laga saarayaa goobta doorashada. arrintaasina ayaa lagu sheegay in lagu xakameynayo in eex ay ka dhacdo doorashada ama hal qof loogu shubo codadka oo dhan. habraaca la soo saaray ayaa lagu faray guddida soo xulista ergada ama guddiga doorashada ee soomaaliland inay ka fogaadaan isdaba marsiin haddii kale loo gudbin doono hay-adaha garsoorka si loo marsiiyo cadaaladda tallaabo sharciga waafaqsanna looga qaado, maadaama faldembiyadu ay tahay qaadashada waxa loogu yeero laaluushka. qodobka hadalhaynta badan dhaliye ee ku jira habraaca doorashada ee senatarada aqalka sare ee gobollada waqooyi soomaaliland ka imaanaya, lana dalabaday in fasiraad dheeri aha laga bixiyo, ayaa ah qodobka sheegaya musharaxa u tartamaya kuraasta labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya ee haya xil dowladeed ee aan ahayn xubnaha golayaasha qaranka ee mudduxuleedkooda dhammaanayo ama shaqaale dowladeed ahi, waa inuu istaqaaladiisa u gudbiyaa guddida doorashooyinka heer federaal ee fid iyo midka somaliland ee sid 7 maalmood ka hor maalinta doorashada. qodobkan ayaa lagu micnayay inuu bixinayo laba ujeedo oo kala ah in shaqsi weliba ee haya xil dowladeed waa inuu iska casilaa xilkaasi ka hor doorashada. macnaha kale ayaa lagu sheegay in shaqsi weliba ee haya xil ka madax bannaan midka dowladda waa inuu istaqaaladiisa u gudbiyaa guddida doorashooyinka si uu uga qaybgalo doorashada. senatarkii lixaad ayaa galabta lagu doortay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe xilli sacadihii lasoo dhaafay uu buuq hareeyay doorashada ka soconaya gudaha Jowhar. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray. doorashada aqalka sare ee baarlamaanka dowlad goboleedkii Shabeellada ayaa maanta kursi ka mid ah lagu doortay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleed Kirshabeelle, kaasoo buuq badan uu ka tagnaa kursigan oo qaar ka mid ah musharaxiinta u tartamayay kursigan dib ugu laabteen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya kadib markii ay sheegeen faragelin in lagu sameeyey kursigan maanta la doortay. Cabdinuur Ibraahim Farey iyo Cismaan Axmed Mucow ayaa ka mid ahaa musharaxiinta u laabatay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya dibna ugu soo laabtay maanta magaalada Jowhar kana qayb qaatay doorashada aqalka sare. doorashada inta la gudagalin ayaa waxaa tanazulay senatarkii hore ugu fadhiyay kursigan Cismaan Axmed Mucow oo ka tanazulay inuu u tartamo kursigan, waxaana tartanka galay musharaxiinta kale ah Xasan Iidow Kubac iyo Cabdinuur Ibraahim Nuur. waxaana bilaabatay codbixintii xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedkii Kirshabeelle ay u codeynayeen labadan musharax, waxaana soo gabagabowday codayntii doorashadaasi. waxaana ugu dambeyn natiijadii ku dhawaaqay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedkii Kirshabeelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed. waxay ku tanaawureen labada musharax oo kale ah Xasan Iidow Kubac iyo Cabdinuur Ibraahim Nuur Farey. sidaan horeydi ku sheegnay, xildhibaanadii aan ku bilownay doorashada qaybtii hore waxaan ku sheegnay lambarka 88 waxaa gadaal ka soo galay 3 xildhibaan, saasay tirada guudna ku tahay 19. ma jirto cod naga hallaabay. Cabdinuur Ibraahim Farey wuxuu helay 22 cod, halka Xasan Iidow Kubac uu ka helay 69 cod. sidaa darteed waxaa ku guuleystay Xasan Iidow Kubac inuu noqdo senatarka nagu matali doona dowladda federaalka 4 sano soo socota. laba kursi oo ka mid ah kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya u matalayay Hirshabeelle ayaa ka harsan, kaasoo uu ka mid yahay kursigii habeenkii xalay buuq uu ka dhashay laguna kala tegay hoolkii doorashada ay ka dhacaysay. sidoo kale waxaa jirta in kursi ka mid ah kuraasta harsan
oo qaraf oo ka taagan yahay sida wararka idaacadda kulmiye ay helayso gudiga doorashooyinka Hirshabelle ayaa ilaa haatan ku dhawaaqin jadwalka doorashada labada kursi ee harsan Bashir Cali Daahir Radio Kulmiye Jawaar Mashal Bashir gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ayaa waxa uu sheegay in tilaabo sharciiga waafaqsan ay ka qaadayaan xubnaha fowdada ka sameeya doorashada Hirshabelle Cabdiraxmaan Axmed Gacal gudoomiyaha golaha wakiilada baarlamaanka Hirshabelle Dr. Cabdi Hakiin Luqmaan Maxamed Maruu maanta warbaahinta kula hadlay Jawaar waxa uu sheegay in maanta wixii ka dambeeyay cidnay isan ka aqbali doonin arqaladeenta doorashada isagoo sheegay inay gacan biraas kaga qaban doonaan cid walba oo ku kacda tallaabooyin aan habooneyn wuxuu hoosta ka xariiqay in xildhibaanadii xalay buuqa ka sameeyay doorashada aysan ka qaybgeli doonin doorashada isla markaana saddex maalin gudahood ee guddiga anshaxa ee tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan wuxuu sidoo kale ciidamada sugaya amniga doorashada uu faray inay gutaan waajibaadkooda hoolka gudihiisa iyo banaankiisa si habsami u socodka doorashada ay u wanaagsanaato shalay wixii ka dhacay aad baan ugu xunnahay inay dhacaan xildhibaanadii ku kacay falka waxaan u dirnay guddiga anshaxa in ay mariyaan kana gutaan waajibaadkooda soona gudbiyaan ciqaabtii ku habooneed waxaana ku amraynaa guddiga anshaxa iyo xirhoosaadka in uu noogu soo gudbiyo ciqaabtaas muddo saddex maalmood gudahood maanta iyo kulamada kale oo soo socda ee doorashadana aysan xildhibaanadaas ka qaybgeli doonin waxaan ka digaynaa mar labaad iyo mar saddexaad in wax ka badan dimuqraadiyad lagu raadiyo awoodna la isticmaalo walaalayaal waxaad garanaysaan quruxda iyo sida habsami u socodka ay doorashada noogu socotay waa inay noogu dhammaataa sidaas oo kale cid allaale cidda isku dayda inay arbush ama dagaal ama tallaabooyin aan habooneen ku kacdo waxaan isaga celin doonaa gacan bir ah annagoo midaysan mana ogolaan doonno in sharafteenna wax loo dhimo ciidamada amniga waxaan faraynaa inay gutaan waajibaadkooda howlka gudihiisa iyo bannaankiisaba khilaaf xoogan ayaa ka taagnaa qabashada kuraasta qaar ee baarlamaanka Hirshabelle ee ka socota Jawaar iyadoo xalay gacan qaaday sameeyeen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle madaxweynaha koonfur galbeed Soomaaliya ayaa wuxuu kala hadlay safiirka Ethiopia sugidda ammaanka goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa beddel inooga soo waramay madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafti Gareen ayaa aqalka madaxtooyada ku meel gaarka ee magaalada Baydhabo ku qaabilay safiirka Ethiopia ee u fadhiya Soomaaliya Ambassador Cabdi Fitaax Sheekh Cabdullaahi kulankan ee madaxtooyada magaalada Baydhabo ay ku yeesheen madaxweynaha koonfur galbeed oo uu helinayaan xubno ka mid ah golihiisa wasiirada iyo safiirka dalka Ethiopia Soomaali u fadhiya ayaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo amniga deegaanada koonfur galbeed oo ay ku sugan yihiin ciidamada Ethiopia si nabad ilaalin ah u jooga deegaano ka mid ah koonfur galbeed madaxweynaha koonfur galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafti Gareen ayaa ugu mahadceliyay dowladda Ethiopia taageerada dhanka amni ay ka siiso maamulka koonfur galbeed iyadoona inta badan degmooyinka koonfur galbeed ay gacanta ku hayaan ciidamada Ethiopia oo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ee AMISOM aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay safiirka waxaan ka wada hadalnay xiriirka dheer ee qotada dheer iyo wada shaqaynta aadka u wanaagsan ee dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya oo walaalaha ah dariskana ah ka dhaxeeyo sidaas oo kale waxaan ka wada hadalnay arrimihii doorashooyinka iyo sida ay hadda habsamida leh oo ay ku socdaan iyo amnihii amniga doorashada amnigeeda si loo sugi lahaa sida la socotaan Ambassador Cabdi Fitaax waa safiirka dowladda Itoobiya dowladda Itoobiya way nooga duwan tahay dowladaha kale safiirada kalena wuu nooga duwan yahay Cabdi Fitaax ciidanka ugu badan iyo xiriirka ugu fiican ee soo gaystay aan leenahay dowlad aan leenahay dowladda Itoobiya oo kale ma jirto arrimahaasan ka wada hadalnay in la sii xoojiyo iskaashigii iyo kaalmadii iyo amnigiiba intaba la sii xoojiyo runtii inta waxaa jooga ciidamo AMISOM ah oo dowladda Itoobiya
iyo ciidamo nan amisom ah oo ku joogo heshiis dowladda ay la gashay dowladda Itoobiya oo walaalahanaga ay noogu soo gurmadeen in ay nagala qayb qaataan amniga shacabka reer Koonfur Galbeed magaalooyin badanna joogaan. Runtii waa ugu mahadcelinaynaa, waana u ognahay abaalkaas iyo dadaalka ay geliyeen dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed. Safiirka wadahadalkaanaga iyo booqashadiisaba aadan ugu faraxsan. Safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, Ambassador Cabdifitaax Sheekh Cabdullaahi, ayaa dhankiisa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay sida loogu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo, isla markaana ay sii wadi doonaan wada shaqaynta ay la leeyihiin madaxda maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dhanka kaleetana soo hadal qaaday in ciidamada Itoobiya ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay qayb weyn ka qaadan doonaan sugidda amniga iyo xoreynta deegaano ka mid ah weli gacantooda Al-Shabaab ay ku jiraan. Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya loo sii xoojin lahaa, isla markaasna la isaga sii kaashan lahaa dhinacyada nabadgelyada, doorashada iyo guud ahaanba habsami socodka howlaha kale ee ka dhexeeya labada dowladood. Waxaanu si ballaaran uga wada hadalnay habsami socodka howlaha doorashooyinka oo runtii aan bogaadinayno go'aanada geesinimadu ku dhahan tahay ee ilaa hadda uu madaxweynuhu ka fuliyey dhinacyada doorashada oo tusaale u noqon karta dowlad goboleedyada kale ee dalkan ka jira. Intaas waxaa dheer inaan sidoo kale aan ka wada hadalnay howlaha guud ahaan howlaha nabadgelyada iyo iskaashiga dhanka nabadgelyada. Waxaan dhammaantiin ka dheregsannahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo runtii kaalin weyn kaga jira la dagaalanka argagixisada iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed, in dowladda Itoobiya iyo ciidamada Itoobiya ka tirsan AMISOM iyo kuwa aan ahayn AMISOMba ay runtii si wada jir ah ay howlgallo sameeyaan, islamarkaas loo baahan yahay in arrintaas la sii xoojiyo. Dowladda Itoobiya ayaa ciidamo fara badan oo ku howlgala magaca AMISOM waxa ay ka joogaan degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Bay iyo Bakool, kuwaas oo ay ka qayb qaataan dagaalada lagula jiro ururka Al-Shabaab. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo. Dabli hubeysan ayaa maanta koonfurta magaalada Galkacyo iyo gobolka Mudug waxa ay ku dishay ganacsada caanka ah halkaasi. Liban Cajiib Xaaji ayaa warkan inoo soo diray. Koox hubeysan oo aan heybtooda la aqoon ayaa la sheegay inay dil ay u geysteen qof shacab ah oo ku sugnaa mid ka mid ah tukaamada ku yaalla xaafadda Wadajir ee magaalada Galkacyo, gaar ahaan qeybta Galmuduga. Kooxii dilka geystay ayaa durbadiiba goobta ka baxsaday, kuwaas oo aan la aqoon halka ay u carareen. Waxaan ilaa iyo hadda la aqoon sababta ka dambeysay dilka marxuumka la dilay, iyadoona dad goob joogayaal oo la hadlay raadiyaha kulmiya ay sheegeen in marxuumka la dilay lagu magacaabi jiray Cabdinaasir Maxamed Shire. Dilka kadib ayaa la sheegay inay goobta ay gaareen ciidamada booliiska magaalada Galkacyo, kuwaas oo bilaabay howlgallo ay ku baadigoobiyaan kooxihii ka dambeeyey dilkaasi. Inkastoo ilaa iyo haddaan la aqoon inay ku guuleysteen ay gacanta ay ku soo dhigaan iyo in kale. Dilka qofkani shacabka ee lagu dilay xaafadda Wadajir ee magaalada Galkacyo ayaa kusoo beegmaya xilli muddooyinkii ugu dambeysay ay socdeen kulamo looga hadlayay amniga, kuwaasoo ay yeelanayeen maamulka gobolka kan degmada iyo laamaha ammaanka. Waxaana badi kulamadaasi xoogga lagu saariyey sidii ciidamada ay u sii labajibaari lahaayeen howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo kooxaha falalka amaandirida ka geysta magaalada Galkacyo.